السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتكم حرن علم وار ميديا مركز سود وهذا أدي هذا أمها سمت أهدينا لجوك تهدينا وحصل تفضل سبسكرايب صار علم وار ميديا كم بلال كان فروق سيادو هشور بحنا ذا المستقبل كسوق اللي هدي على الماس حتى هذا اللي هو ذاك سيوق فايدستان سيد هذا فايدستي وربحنا ذا ما أنت إيديها يو وحاجوا وين وهذا الذي كأدنا قاب وهبون لعق لجوسي كرو دتك شعب كأمريكان كوجه كلا يشان شلون واحد يشجع إن xubnaha ugu sarreeya labada xisbi ay ka wada hadlayeen lacag 748 bilyan oo ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Congress-ka oo labada xisbi ah iyagoo dhinaca kalena sharci kale ka soo dhigay lacagtii la siinay gobolada iyo dawladaha hoose iyo waliba liability protection keena sharci kale ka soo dhigay lacagtaasi ayaa mar kale hadana waji kale yeelatay iyadoo xubnihii ugu waaweynaa mas'uuliyiinta labada xisbi oo ahaa afayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi madaxa aqlabiyadda ama gudoomiyaha aqlabiyadda ee Senate-ka Mitch McConnell gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee Senate-ka Jack Schumer iyo sidoo kale gudoomiyaha aqlabiyadda yar ee aqalka hoose Kevin McCarthy afartooda wasiirka maaliyadda wehliya ayaa wada hadalkan ku howlanaa waxaana wada hadaladii shalay ay yeesheen waji kale iyadoo lacagtii 748 bilyan ee dhinaca la iska dhigay isla markaana hadana la soo bandhigay qorshe ah 900 bilyan marka lacagta waxaa lagu soo daray lacag dadweynaha la siinayo markii hore lacagta waxaa ku jira oo kaliya lacag unemployment oo 4 bilood oo $300 marka xabasho ay ka timid qaar ka mid ah xubnaha sanadka iyo waliba aqalka hoose oo labaduba doonayay in lacag la siiyo dadweynaha oo maadaama dadku ay si aad ah lacag ugu baahan yihiin ayaa qorshihii uu isbedelay mar kale waxaana muuqanaysa marka hadda xubnaha ku sarreeya labada xisbi oo wada hadalkan ku jiray marka la qorshihiin ay bedeleen oo lacagta ay ku soo dareen lacag dadweynaha la siinayo maadaama dadweynuhu ay lacag si aad ah ugu baahan yihiin marka lacagtan 900 oo bilyan ah ayaa hadda qorshaheeda shalay la bilaabay in laga wada hadlo isla markaana hadda meel wanaagsan uu maraya waxaana la filayaa in maanta la soo gabagabeeyo haddaba qorshahan 900 oo bilyan oo dollar ah maxaa ku jira oo dadweynaha la siinaya dadka shakhsiyaadka waxa la leeyahay waxa la siinayaa lacag u dhaxaysa 600 ilaa 700 oo dollar ugu lacagtan waa lacag lagu sugayo inta laga dhaarinayo madaxweynaha la doortay Joe Biden oo 20 January la dhaarinayo marka 20 January la dhaariyo madaxweynahan waxa jiri doona lacag kale oo ka badan tan oo la ansixin doona labada gole isla markaana dadweynaha la siin doono lacagtan marka hadda 900 oo bilyan waxa ku jirto lacag 600 ilaa 700 oo dollar ah oo la siinayo dadka shacabka ama shakhsiyaadka iyo qoysaska sidoo kale iyadoo sidoo kale lacag ma la leeyahay way ka badan tahay lacagta caruurta lagu qaadan doono ama 500 ay noqon doontaa ama 600 ama ka badan wali lacagtan qorshaheeda si aad loo faahfaahin laakiin waxaa la hubaa in lagu soo daray lacag dadweynaha la siinayo oo 600 ilaa 700 oo dollar shakhsiyaadka u dhaxaysa isla markaana sidoo kale qofkii lacagtii hor helay bixay March iyo April iyo May la bixiyay lacagtan mar kale wuu heli doonaa marka warka ugu muhiimsan wuxuu yahay in qorshahan cusub oo 900 oo bilyan oo dollar ah ay hadda ku jirto lacag dadweynaha la siinayo halka lacagtii hore oo 748 bilyan ahayd ay ku jirtay lacag unemployment oo kaliya oo 3 bilood 4 bilood soconaysa marka lacagtii unemployment-ga marka oo 300 oo dollar ahayd qorshahan cusub 4 bilood inay socoto ahayd marka 3 bilood ayaa hadda laga dhigaya iyadoo 300 la bixinayo ayaa haddana 3 bilood laga dhigaya hal bil ayaa laga jaray marka bishaasi ayaa waxa lagu buuxinayaa lacag dadweynaha la siiyo sidoo kale waxa ku jirto lacag 330 bilyan ah oo iyaduna ganacsiyada yaryar la siinayo iyadoo sidoo kalena ay ku jirto lacaga kale oo dhowr oo qaabihii loogu talagalay dadkii loogu talagalay dhinacyada loogu talagalay la siinayo waxa kamid ah 17 bilyan oo diyaaradaha la siin doono marka qorshahan cusub ayaa wuxuu yahay qorshe hadda ay wada hadalkiisu uu shalay bilowday lacagtan 900 oo bilyan isla markaana la filayo in maanta la soo gabagabeeyo oo lagu dhawaaqo faahfaahinta qorshahan 900 oo bilyan ah marka qaar kamid ah xubnaha aqalka ku jira aqalka hoose iyo waliba sanadka waxay si aad ah ugu ololeynayeen in lacagta la ansixinayo ay ku jirto lacag dadweynaha la siinayo qaarkoodna waxayba ku hanjabeen in aysan u codeyn doonin lacag qorshahan ama sharcigan cusub oo la diyaarinayo haddii aysan ku jirin lacag dadweynaha la siinayo Mitch McConnell oo gudoomiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka shalay mar kale sanadka ayuu ka hor hadlay waxaana uu sheegay in wada hadalkoodu meel wanaagsan uu marayo isla markaana sharciga ay sameynayaan uu noqon doono mid aqlabiyad ay ku ansixiyaan labada gole iyadoo ay ka dhawaajiyeen dhammaan xubnaha ugu sarreeya labada xisbi in dadaalkoodu uusan kala kac lahayn isla markaana ay ku dadaalayaan inta aysan fasaxa aadin Congress-ka in ay sharci ansixiyaan sharcigaas oo dadweynaha lacag lagu siinayo waxaana ay sheegeen inaysan Christmas-ka aadi doonin iyagoon ansixin qorshe ama sharci dadweynaha lacag lagu siinayo marka waan arki doonaa wixii ka soo kordhay iyadoo sidoo kalena jimcaha 6 saac habeenimo ay ku eg tahay
qarash karaynta amaba lacagta dowladda lagu fankaraynayo iyadoo la filayaba intaan jimcaha la gaarin in lacagtaasi la ansixiyo 900 bilyan oo maanta lasoo gabagabeeyo sharcigaas ay ka doodayaan xubnaha marka lasoo gabagabeeyana sidoo kale ay beriba ay u codeeyaan aqalka hoose jimcahana gelinka hore ay u codeeyaan aqalka sanadka sidaan madaxweynaha loo gudbiyo oo madaxweynaha uu ku saxiixo marka qorshaha 900 bilyan shalay kusoo biiray isbedel ayaa yimid lacag dadweynaha la siinayaana ku jirto waxaanan ka warsugaynaa marka waxyaabaha maanta kasoo kordha xubnaha wada hadalka ku howlan haddii aan eego dhinaca arrimaha cudurka coronaviruska madaxweynihii dalka faransiiska emmanuel macron ayaa cudurka laga helay markii calaamada lagu arkay ayaa la tijaabiyey waxaana laga helay cudurka maanta oo khamiis ah waxa la leeyahay waxa uu ka qayb galay shir midowga yurub ay lahaayeen dhammaadkii toddobaadkan iyadoo sidoo kale uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka jarmalka angela merkel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Boortaqiiska iyagana lama ogo inay qabaan in kale karantiil ayuu ku jira howlihiisa isagoo karantiil ku jira ayuu sii qaban doonaa sidoo kalena wariye talaadadii la safray madaxweynaha la doortay Joe Biden oo gobolka Georgia uu la safray madaxweynaha ololo uu ka sameynayay maadaama 2 kursi oo sanadka ah doorashooda ku celiska 5 January halkaas ka dhacayso wariye la safray madaxweyne Joe Biden ayaa waxa la leeyahay waxa laga helay cudurka iyadoo hadda la sheegay in Joe Biden isagana toddobaadka soo socda la talaali doono meel fagaaraha lagu talaali doono warbaahintana ay goobjoog ka ahaan doonaan Joe Biden shalay waxa uu u magacaabay Pete Buttigieg oo kamid ahaa musharaxiintii xisbiga Republicaanka ee u tartantay madaxtinimada ayuu wuxuu magacaabay wasiirka gaadiidka iyadoo ay guli u wado inuu magacaabo xubnihiisa golaha wasiirada sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence iyo xaaskiisa ayaa la filayaa iyagana maalinta Jimcaha oo berri ah in la talaalo cudurka coronavirus laga talaalo aqalka cad ayaa lagu talaali doonaa halkaasi oo sidoo kalena ay warbaahintu goobjoog ka noqon doonto haddaba marka talaalka shirkadda Pfizer iyo talaalka Moderna iyaduna hay'adda FDA la filayo in berri oo Jimcaha ilaa iyo toddobaadka soo socda ogolaasho la siiyo maxay ku kala bedelayeen talaalka shirkadda Pfizer oo hadda daawadiisu in dadka lagu talaalay ka bilaabatay dalka Mareykanka maalintii Isniinta FDA ogolaasho ayay siisay waxa uu waxtar leeyahay 95% laba kuur ay dadku qaadanayaan oo 12 maalmood u dhaxayso wuxuu u baahan yahay qabo u dhaxeeyo -80 ilaa -60 iyadoo sidoo kale lagu talaali karo dadka da'doodu ay ka bilaabato 16 iyo intii ka weyn haddaba kan Moderna marka FDA wali ogolaasho ma haysan toddobaadkan ayaa la filayaa inay ogolaasho siiso 94.5% waxtar ayuu leeyahay waxa uu u baahan yahay qabow ka yar kan uu u baahan yahay talaalka shirkadda Pfizer oo ah 25 ilaa 15 qabow u dhaxeeyo halka sidoo kale lagu talaali karo dadka da'doodu ay ka bilaabanayso 18 iyo inta ka weyn labada talaal marka intaasi ayay ku kala bedelayeen shalay dalka Mareykanka kiisaskii ugu badnaa dhimashadii ugu badnayd ee dadkii ugu badnaa ayaa isbitaalka loo dhigay arrimaha cudurka coronaviruska shalay dadka dhintay waxa la leeyahay 3656 qof ayaa u dhimatay walow warbaahinta qaar ay qorayso 3670 sidoo kale 113,090 qof ayaa isbitaalada loo dhigay kiisaska la helayna waxay kor u dhaafayeen 247,357 ayay kor u dhaafayeen walow warbaahinta qaarna 255 ayaa shalay oo kaliya guud ahaan waddanka laga diiwaan geliyay ay leeyihiin marka haddana qaar ka mid ah gobolada dalka Mareykanka kiisaskooda sare ayuu sii kacayaan hadda dhimashada kiisaska dalka Mareykanka guud ahaan 17 milyan ayay qarka u saaran yihiin sidoo kalena dhimashadu hadda 3,307 ayay sidoo kale kor u dhaaftay 12 gobol kiisasku sare ayuu sii kacayaan 19 gobol hoos ayuu dhacayaan halka 20 gobolna ay sidoo kale dhexdhexaad yihiin qaybo ka mid ah dalka Mareykanka marka baraf aad u xoogan ayaa hadda ka da'aya laga soo bilaabo Pennsylvania Boston New York waxa la leeyahay Boston oo kale gudoomiyaha gobolkaasi xaalad degdeg ayuu ku dhawaaqay gawaarida dadka watan waxa ugu baaqaynaysan wadooyinka isticmaalin New York waxa la leeyahay hal saac gudahood ayaa waxa ka da'ay ilaa 6 inji oo baraf ah marka baraf xoogan waxa la leeyahay sanadkii hore baraf aysan arkin ayaaba hadda goboladaasi farabaan ku ay marka warbixinadii ugu dambeeyay oo aan maantii hayay haddii aad nala joogto Cilmi Waar Media aad iyo aad u mahadsantahay haddii aad ku cusubtaa fadlan subscribe sar Cilmi Waar Media gambaleelkan furso aad u hesho warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedno asxaabtaada la wadaag si uga faa'iideystaan sida aad uga faa'iideystaan marka la kulmi doono saaxiibkan Cilmi Waar oo idin la sida iyo nabadgelyo